Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, Ustaad. Insha Allah, kalaaskeena haddii Ilaah yiraahdo, caawa wuxuu ka bilaaban doonaa slidka oo markaasi ka hadlayo research methodology. Okay, waa introduction. Marka caawa haddii Ilaah yiraahdo, qaybta introductionka iyo waxaan fiirin doonaa haddii Ilaah yiraahdo sida toobiga loo doorto. Marka fadlan ardaygana hal mar aan soo geliyo, ardaydana aan soo geliyo. Okay, marka anoo idin la hadlayo oo magacayga ah Injineer Yasiin Xaaji Maxamed. Marka kani waa profilekayga weeyaan. Okay, Master of Business Administration and especially Accounting and Finance. Okay, Bachelor of Computer Science. Okay, sidoo kale BSSM oo ah and Personal Safety and Security Management and Certificate. Sidoo kale haddaad aragtaan wax cilado ama caqabado ama dhibaato haddaad aragtaan, fadlan igala soo xiriir thaclab25@gmail.com oo nambarkayga shaashada hoose idinkaga muuqdo. Okay, waa yahay. Marka caawa, kalaaskeenu wuxuu noqonayaa Introduction to Research. Research introduction. Marka intaan ayaan ka hadli doonaa iyo sidoo kale how to choose a topic. Topic sidee ayaa loo doortaa? Marka insha Allah ila soco marka. Waayahay su'aasha ugu horeysa Ustaad waxay noqonaysaa what is research? What is research? Research maxaa la yiraahdaa research? Okay? Kan wuxuu noqonayaa marka waa albaabkii oo marka aan ka gal lahayn weeyaan. Research maxaa la yiraahdaa waa su'aasha ugu muhiimsan weeyaan. Okay, sababta aan u soo qaadanay maadaama anaga aan practical aan nahay oo xoogga la saarayo practical-ka, marka research maxaa u soo qaadanay? Research waxaan u soo qaadanay xoogaa waxaan rabnaa waxa aan sameynayno horta waa inaan fahannaa guud ahaan. Okay, yacni overview ahaan inaan u fahanno waa it is very important for us. Marka sidaa daraadeed, what is research? Research maxaa la yiraahdaa? Okay, waa su'aasha ugu muhiimsan. Marka hadda haddaad fiiriso ama haddaad isweydiisid what is research, markiiba maskaxdaada waxay sameynaysaa shaqo ayay qabanaysaa maskaxdaada, oo ah marka researchkii ayay raadinaysaa maskaxdaada. Research maxaa la yiraahdaa? Waxa la raadinayo, baxta lagu sameynayo, cilmiga lagu korsanayo, wax badanaa maskaxdaada soo qabanaysaa. Yes, marka insha Allah, marka halkan waxaan uga jawaabeynaa marka su'aashan oo ah what is research. Okay, Ustaad, research is a process of collecting, analyzing and integrating data in order to increase our understanding of phenomena about which we are interested or concerned. Okay, su'aasha waafi ah waatan. Marka haddii lacala lagu dhaho what is research, waxaa leedahay research waxaa la yiraahdaa is a process, waa hab ama nidaam of collecting, oo loo ururiyo, analyzing, loo taxliiliyo, loo analyze gareeyo, and integrating data, iyo sida datada loo turjumo oo si fiican loo sharxo ayaa waxaa la yiraahdaa research. Taasi oo ujeedada ay tahay in order to increase, in la kordhiyo our understanding, yacni fahankeen inaan kordhino weeyaan. Micnaha qofka baxtiga sameynayo oo maadada yacni researchka oo researcherka ah oo baxti ku sameynayo muxuu faa'idayaa asaga? Asaga marka faa'idadiisa waa tan, waxaa kordhayo yacni fahankiisa ayaa kordhayo. Okay, fahankiisa ayaa fahan ayaa u kordhayo marka qofka researcherka ah. Okay, sidoo kale maadadan waxaa diyaarin karo marka yaa qorayo maadada researchka ah yaa diyaarin karo oo researcher noqon karo. Okay, Ustaad, waxaa maadadan ku guuleysta oo si fiican u qoraya u diyaarinaya waa qofka marka interest garaynayo. Okay,
qofka interest gareynaya maarat oo xiiseynaya danaynaya ayaa marka maadadan diyaarin karo. Marka hadalkii oo dhan isku soo koobe, process is a process of collecting, analyzing, and interpreting data in order to increase our understanding of a phenomenon about which we are interested or concerned. Okay? Marka jawaabtu waafi ah waa inta marka. Ilaan qofka rasaajarka ah, maxaa laga doonayaa ustaad? Maxaa loogu baahan yahay qofka rasaajarka ah? Fadlan miyuutka gal, ustaad miyuutka gal, codkaaga cod baan dareemayaa. Fadlan miyuut saar, codka iska xir. Okay. Rasaajka qofka rasaajarka ah, waxyaabaha ama waajibka saaran ama shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo maxay tahay ustaad? Wax kale ma ahan. Waa inuu sameeyaa collecting. Okay? Waa inuu sameeyaa collecting. Ustaad, ana sheegayo qofka hadlayo. Ustaad Cabdullaahi Cabdirasaaq weeyaan. Cabdirasaaq, fadlan miyuutka gal ustaad. Fadlan miyuutka gal. Okay? Mana maqlaayo miya? Fadlan miyuutka gal. Okay? Waayahay. Marka qofka rasaajarka ah, waxaa laga rabaa ustaad inuu sameeyo collecting ama data collection waa inuu sameeyaa. Data ama xog waa inuu soo ururiyaa. Kow, xogta markuu soo ururiyo, maxaa laga rabaa marka? Aruurintaas oo xogtiisa soo urursado oo noocuu rabo ha isticmaalo, tooliskuu rabo ha doonee ama ha isticmaalee. Marka markuu sameeyo data collection, markuu sameeyo datadaasi maxaa laga rabaa marka? Haddana datadii markuu diyaariyo, haddana waxaa u furmaya page ah analyzing, inuu analyze gareeyo. Data analysis la yiraahdaa, inuu analyze gareeyo. Ha isticmaalo toolka uu doono SPSS, noocuu rabo ha ahaado, waa inuu marka analyze gareeyaa. Kadibna datadii marka inuu sharaxaad fiican oo inuu tarjumo ayay noqonaysaa marka research-ka ka ayaa la yiraahdaa ustaad. Okay, marka waxaan filayaa intaasi inaad fahanteen. Waayahay, maxaa xiga marka? Intaasi maxaa noo xiga? Intaan waxaa xiga ustaad research process. Okay, research process ustaad, maadada research-ka ah oo maadada tan ah oo waliba practical-ka ah waxay maraysaa process ama waddo ama nidaam maraysa ayaa jirto. Okay, haddii markaasi nidaamkeeda helin, soo ma aha, bas wax ma jiro markaas. Okay, maxaa yeelay nidaamkii ama waddadii ayaad qaladay, marka way adag tahay inaad iska saxdo maadada. Okay, ma sixi kartid. Laakiin hadda waxaan kuu tilmaamayaa waddooyinka ama waddada aad mari lahayd ayaan kuu tilmaamayaa ustaad. Okay, marka waddadaasi inaad martid isku day. Okay, waxaan wax ka soo qaadanaynaa marka Angelina Rose and Marizan in 1995. Okay, ayay diyaariyeen marka process-kan. Ayagaa marka ugu macquulsan oo marka process-kooda ayaan qaadanay marka rules-ka ama sharciga markaas ay u dijiyeen process-ka, yani cycle-ka uu marayo research-ka. Okay, kow, process-ka koowaad wuxuu leeyahay ama qodobka koowaad wuxuuna leeyahay halkaan eeg, waxaa ku qoran select a topic. Kow waa inuu doortaa researcher-ka, topic waa inuu doortaa. Okay, the first number one waa inaad doorataa topic ustaad. Okay, number one waxaad doorataa topic. Waayahay, topic markaad doorato ama topic-ga jaamacadda ku soo siiso ama saaxiibkaaga ka soo qaado ama internet-ka ka soo qaado oo topic markaad doorato, kadib maxaa laga rabaa marka? Identify the research problem. Okay, fahan ama garo problemkaaga macnaha. Okay, you identify your problem. Okay, problemkaaga fahan marka. Why topic-gaad dooratay, soo maaha? Marka topic-ga sababta loo doortay maxay tahay? Problem jiro awgeed. Yes, problem ama dhibaato taagan in la xaliyo, u baahan
darteeda loo doortay marka toobiga. Toobiga iska dooro keliya ma aha ustaad. Toobigu wuxuu leeyahay nidaam lagu doorto. Marka toobiga sidiisuba problem markuu imaado, problemkaasi ayaa magac loo bixinayaa. Magac bixinta oo problemkaas loo bixinayo ayaa waxaa laga wadaa marka toobig. Toobiga loo yaqaanaabo. Okay? Adoo iswaalim, adoo meel fogfog, adoo wax ka raadininbo. Marka toobiga waxaa la yiraahdaa waa intaa keliya. Okay. Waxaan kuu sheegay hadda proseska koowaad waxaan ku dhahay ustaad toobig dooro. Proseska labaad waxaan ku dhahay toobiga aad dooratay problemkiisa fahan. Warkaas waa la fahmay mo? For example, tusaale yara idin tusaayaa marka. Okay? Intaa ka baxday waxaad tagtay company ayaad u tagtay. For example, dahabshiil ayaad u tagtay ama bangiga dahabshiil aan dhaho ama shirkadda Somtel ama shirkadda Hormuud ayaad tagtay ustaad. Okay, Cabbaar markaad joogtay waxaad aragtay problemo badan ayaad aragtay. Okay, customer-adii oo iska taagtaagan oo employee ama staff-ka shaqeynayana oo xoogaa yacni oo interest greenaynin yacni customer-ada asagoo marka qiimeynaynin oo shaqadiisa iska wato oo dhammaan xag iska yara taagtaagan yihiin oo cid danaynaysa lahayn. Marka bal waa problem dadkii oo isku soo galaya kambaniga imaanaya qof qiimeynayana lahayn. Maxaad dhihi lahayd ustaad? Waa problem soo ma aha. Marka problemka noocaasi ah ayaa magac loo bixinayaa marka. Okay? Fadlan raan noqda. Soo dhawaada asxaabta. Marka shirkaddii markaad tagtay problem noocaas aad aragtay. Marka waxaad u baahan tahay problemkii hee inaad wax ka dhahdo. Then problemkii markaad aragtay kadib problemkaasi ayaad magac u bixinay marka. Magaca loo bixinayaa waxaa la yiraahdaa research topic. Okay? Then ani ahaan, Ustaad Yasiin ahaan, waxaan u bixin lahaa problemkaas. Yeah, problemkaas waxaan u bixin lahaa maadaama staffyadii yara caajisan yihiin oo shaqaalihii maxallahayay customer-adiina ay taagtaagan yihiin oo cid u shaqeynaysa lahayn. Waxaan u bixin lahaa yacni staffkaasi xoogaa waxaan dareemayaa xoogaa motivation daro ayaa haysato. Haddii markaasi la dhiirigelin lahaa oo wax walba ay rabaan haddii la siin lahaa kharashaadka baabuurka laga bixin lahaa transportationka iyo hataa yacni allowance badan loo ogolaan lahaa lunch ha ahaato ama Allah ka dhigo maxallahayay in hataa yacni salary increasing lagu sameeyo oo salarigiisa la kordhiyo oo xoogaa wuxuu yeelan lahaa niyad fiican ayuu yeelan lahaa marka staffka. Sidaa daraaddeed marka ani waxaan dhihi lahaa marka staff motivation. Okay? Staff motivation and employee productivity. Yacni nidaam noocaas ayaan u bixin lahaa. Maxaa yeelay haddii staffkaasi la dhiirigelin lahaa wax walba u baahan haddii la siin lahaa maxaa dhici lahaa? Kambanigii ayaa marka waxaa soo kobci lahaa yacni employee performance ama employee productivity ga wax soo saarkooda ayaa kor u kici lahaa graafka. Marka waa hadda waa topic waa sidaanaaba hadda topic ku sameynayso ama motivation and employee productivity. Yes. Ja haddii customer-ka yimaado, customer-ada markay imaadaan way u shaqeynayaan marka productivity-gooda yacni waxqabadkood ayay high ka dhigayaan. Laakiin waxa keenayo inay yara caajisaan oo customer-ka loo shaqeyn waayo waxa keenayo waa waxa waay motivation daro waa dhiirigelin xumo waay macnaha lama dhiirigelinayo dhibaatadaasi marka waa inaad sidaas dhibaatada ogow kadibna toobig u bixi marka. Okay? Inaad fahanteenaa rajaynayaa marka. Okay? Toobig bixi oo dhibaatadana fahan. Okay? Waa yahay. Aan kasii gudbo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa carry out literature review. Okay, ustaad? Si fiican u fahan. Waxaan ku leeyahay wuxuu ku leeyahay qodobka saddexaad. Markaad fahanto problemka jira kow, kadibna toobig doorato labo, kadib wuxuu ku leeyahay marka waxaa muhiim ah toobiga aad dooratay yacni wax literature review ah
ma ka helaysaa macnaha. Okay, literature review-ga oo markaas leeyahay topic-ga waa inaad fiirisaa ustaad. Okay, macnaha waxaan ula jeedaa ustaad, waxaan ula jeedaa topic-gan doortay problemkiisa waa fahmay, laakiin topic-gaasi ma leeyahay information badan ma laga helayaa? Topic-ga ma leeyahay buugaag hore loo qoray ma jiraan oo topic-gaasi la xiriira? Waa inaad raadisaa ustaad, maxaa yeelay arday badanaa aragnay oo markay topic-ga doortaan jaamacadda markay u geeyaan ayagoo waxba yacni baxthi kale oo samaynin, topic-ga la arkayaa jaamacadda loo geynayaa, jaamacaddiina way ansixinay, system-kooday gashanayaan. System-ka markay geliyaan kadib maxaa dhacaya ma taqaanaa? Maalmo kadib ardaygii waxaa leeyahay chapter 1 keen, chapter 1 noo soo gudbi. Chapter 1-kii marka maxaa la rabaa in buug la qoro oo information iyo wax badan meel badan wax laga raadiyo, wixiiba ma yaalaanbo. Topic wuxuu doortayba oo hal xaba laga qorno oo information ba lahayn ayuu doortay marka ardaygii, meel wax ka keenaya ma laha. Soo dhibaato maaha marka, dhibaato waa jaamacaddii uu ordayaa, jaamacaddii waxay leedahay may topic-gaasaan kuu doornaynayo soo diyaari, anay imaanayaan. Ana waxaa leeyahay iska bedel saaxiibow, maxaa marka hore maxaa u fiiri wayso inuu information ama yacni wax oo mar hore la xiriiray iyo wax badan laga diyaariyay maxaa u fiiri wayso? Marka waa problem ustaad, fahan topic-gaaga, dooro problemkiisa, fahan information in laga helayo, fahan buugga. Okay, sidoo kale waxaa laga rabaa intaas markaad diyaariso kadib haddana waxaa diyaarinaysaa yacni objective-yada, okay, iyo question ama research questions-ka wax la yiraahdo ayaa diyaarinaysaa. Why topic-gan u qaadatay ustaad? Why topic-gu u dooratay? Waa inaad sheegtaa sababta topic-gu u dooratay, waa inaad sheegtaa. Kaasi waxaa la yiraahdaa objective. Okay, objectives la yiraahdaa marka. Sababta topic-ga u dooratay maxay tahay? Waa research objective. Okay, why yahay? Intaasi marka waxaa la yiraahdaa proposal la yiraahdaa ustaad. Intaas diyaarintood ayaa waxaa la yiraahdaa proposal. Okay, maxaa kuu soo haray marka qodobka shanaad? Okay, qodobkaaga shanaad wuxuu noqonayaa marka collect data ama data collection. Okay, data aruurin ayay kaa rabtaa marka, datadii in la aruuriyo yacni in questionnaire la daabaco oo kadibna dadka loo qaybiyo, data distribution lagu sameeyo, kadibna data collection la soo sameeyo. Okay, hadda ayaa baxthigii bilaabanaya marka. Okay, baxthigan wuxuu ku bilaaban doonaa 4 iyo 5 chapter 4 markaad bilaabaysid. Okay, chapter 3 markaad dhameyso kadib waxaad bilaabaysaa data collection aad bilaabaya marka. Okay, kadib datada markaad soo aruuriso waa cycle-ka ama wareega lixaad wuxuu noqonayaa analyze, datadii inaad analyze gareyso. Okay, interpret data, datadii in la sii turjumo ayay u baahan tahay marka. Kadibna maxaa dhacayo? Report writing ayaa la qorayaa marka, report kiyo nidaamsan ayaa la qorayaa ustaad. Okay, intaan inaad fahanteen ayaa rajaynayaa. Maxaan kuu soo sheegay ustaad hadda? Waxaan ku dhahay kow, topic dooro haye; labo, topic-gaasi problemkiisa fahan; saddex, maxaan ku dhahay topic-ga aad dooratay ma leeyahay wax information, iska hubi hore wax loo diyaariyay ma jiraa oo topic-gaaga loogu diyaariyay oo ma jiraan macnaha, waa inaad ogaataa. Afar, waxaan ku dhahay why topic-gan u dooratay waa objective-ka marka, fahan objective-kaaga, fahan. Okay, shan, waxaan ku dhahay marka waxaad sameysaa data collection. Okay, data ururin ayay noqonaysaa qodobka shanaad. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa marka datadii la soo ururiyay maxay kaa rabtaa? Analyzing ayay kaa rabtaa marka, iyo integrating ayay kaa rabtaa marka, datadii in la turjumo oo in la analyze gareeyo. Okay, qodobka u dambeeyay waa report writing, in la qoro marka ay tahay. Okay, waa taa. Kan sawirkan wuxuu muujinayaa, intaas ayuu muujinayaa: kow, identify the problem. Okay, literature review, specific data collection, analyzing, report writing. Okay, waa isku mid marka. Marka wadadaas ayaad maraysaa, la soco. Waayahay anagoo dhan xaggaa u soconaa ustaad. Okay, topic-gan dooran doonaa, problemkii aan qoreynaa,
background-gi ayaa la qoraya, objective-yadi ayaa la qoraya, literature review-gi ayaa la qoraya, data collection-ki ayaa la sameynaya, data analyzing-ki ayaa la samayn doonaa, kadib report writing-ki ayaa la sameynaya. Annagoo marka cycle-kaas ama process-kaasi ayaa mari doonaa hadii ilaa ilaa. Waa yahay. Maxaa kuu soo haray? Waxaan leenahay marka qodobka kale. Hadda marka waxaa inoo bilaabanayo su'aashii ahayd sidee ayaa topic loo doortaa. Okay, ka hore wuxuu iska ahaa waa iska hordhaco research maxaa la yiraahdaa processka uu marayana muxuu yahay. Marka intaas ayaan kasoo jawaabnay keliya, laakiin hadda waxaan noo bilaabanayo sidee ayaa topic loo doortaa. Okay, topic doorashadii ayaa hadda bilaabaynaa marka. Okay, waayahay selecting a research topic, it is important for you. Okay, ama for a researcher. Researcherka ayaa waxay u tahay in topic la doorto muhiim bay u tahay researcherka. Okay, to consider marka the following issues. Si markaasi oo topic researcherka u doorto waa inuu marka qodobadan waa inuu raaca. Okay, haddaad rabtid hadda you adi aan kula hadlayo waxaad tahay researcher. Yes. Okay, maadaama aad researcher tahay, topic sidee ayaad u dooran lahayd? Qodobadan ayaad raaciisaa marka si aad topic u doorato. Qodobka koowaad, ustaad. Each title has clear subject and object. Okay? Qodobka koowaad aan kuu sheegayaa marka. Toobiga aad dooranaysid waa inuu lahaadaa ustaad, waa inuu clear gareeyaa ama clear waa in la arkaa soo muuqdaa IV-ga toobigaaga leeyahay iyo DV-ga toobigaaga leeyahay. Okay, toobiga wuxuu leeyahay IV iyo DV. Ustaad maskaxda ku haya waxa aan kuu sheegayo. Okay, waxa aan sheegayo ustaad maskaxdaada ku haya. Okay, waxaan ku dhahay ustaad title waliba ama topic waliba waa in yani clear ahaadaan IV-ga topiga iyo DV-ga topiga. Yani topiga marka laba ayuu wataa, IV iyo DV ayuu wataa. IV-ga waxaa la yiraahdaa subject, DV-gana waxaa la yiraahdaa object la yiraahdaa ustaad. Marka labadan waa inuu lahaadaan. IV-na waxaa laga soo gaabiyey independent variable. Okay, DV-gana waa dependent variable. Okay, marka labadan mid wax ma ku tiirsano, laakiin midka kale wuxuu ku tiirsan yahay midka kale ayuu ku tiirsan yahay marka. Okay, IV-ga waa independent, wax ma ku tiirsana asaga, laakiin DV-ga wuxuu ku tiirsan yahay mar walbo IV-ga ayuu ku tiirsan yahay marka. Okay, haddaan si kale u sharxo waxaa la yiraahdaa cause and effect la yiraahdaa. Okay, cause-ku waxaa la yiraahdaa IV-ga. IV-ga waxaa la yiraahdaa cause, waa midka wax sababay, waa midka dhibaatada keenay. Okay, waxaan umaleynayaa ustaad xaggaaga inuu ka go'ayo oo ardayda kale inuu nadiif u yahay. Okay, marka dhib malaha, waxaa laga yaabaa internetka leebaayo codku uu furmi doonaa ustaad. Adoraali ah, afwan. Okay, waa yahay. IV-ga waxaa la yiraahdaa effect la yiraahdaa, cause ayaa la yiraahdaa. DV-gana waxaa la yiraahdaa effect. Cause waxaan ka wadaa waa midka dhibaatada keenay. Okay, mar walba IV-gu waa midka dhibaatada keenayo, DV-gana waa midka dhibka loo keenay weeyaan. Marka waa inuu lahaadaa toobigaaga IV iyo DV waa inuu lahaadaa. Okay, labo, each title must indicate clear the target population. Okay, ama case study la yiraahdaa. Number labo, topic-ga aad dooratay oo IV-ga iyo DV-ga leh haddana waa inuu lahaadaa topic-gaaga, case study waa inuu lahaadaa. Okay, case study maxaan ka wadaa ustaad? Yacni case study waxaa laga wadaa ustaad field-ga xaggee ayaad daraaseynaysaa,
halka aad daraasada ku qabanaysid ayaa waxaa la yiraahdaa case study la yiraahdaa. Marka waa inuu lahaadaa case study. For example, hadda waxaan sameeyay topic Soomaa oo ah motivation and employee productivity at Salaam Bank, at Banaadir Region, at Mogadishu, at Hamarweyne, okay, inaad fahantaa maleynaya, at Jawhar. Marka waa inaad tilmaantaa, marka case study-ga waa inaad tilmaantaa, marka kaas waxaa la yiraahdaa target population ama case study la yiraahdaa macnaha. Waya waa halka markaasi aad daraasada ku qabanaysaa la yiraahdaa ama fildhiga weya. Saddex, title-kaaga waa inuusan noqonin marka mid oo anytime lah oo mar dhow iska dhamaa kara, iska go'i kara, yacni yuusan noqonin. Micnaha tan haddii tusaale yar usoo qaato, waxaa iska jir moogtahay yacni xog oo markaasi la aruurinayo oo maalinle oo la aruurinayo oo markaasi la xareynayo iyo wax noocaasa iska jiraan. For example, today oo kale hadda xamar oo kale waxaa ka jiro yacni sicirbar iyo wax noocaasa iska jira oo dhanka badeecada oo kale ah, oo isla beri haddana go'i karo oo haddana barwaaqo kale iska bilaabanayso, oo markaasi toobigaan oo dhanba sidaas oo waqtigiisa uu markaasi inuu waqtigiisa dhamaysto oo wax noocaasa oo kale. Xogaa marka toobigyadan oo research-ka markaad oo maxaa la dhahay cilmi baariska tooska ah markaad samaynaysid, xogaa yacni toobigyada yacni short time ka leh xoogaa waa laga ilaalinayaa. Okay, qodobka afraad, haddaa marka aad rabtid toobigaaga inuu toobig fiican inuu noqdo, yaa waa inuu marka wuxuu leeyahay a good title must summarize the main idea of the research. Okay, yacni titleka wanaagsani wuxuu markaasi khulaaseynayaa yacni idea-da ugu weyn oo research-ka oo daraasada aad samaysay oo dhan ayuu soo khulaaseynayaa toobigaaga. Okay, hadda tusaale waxaan sameeyay staff motivation and employee productivity. Yacni staff motivation and employee productivity, qofku markuu arko isla markii maxaa kusoo dhacaya ustaad? Markiiba wuxuu dareemayaa Allah, staff motivation darada waxay keentay employee productivity wax soo saar daro ayay keentay macnaha. Okay, ardaygan aan soo geliyo waaba ka baxay baasana waaye. Okay, qodobka shanaad, a good title, titleka wanaagsani must be fully explanatory when standing alone. Sidoo kale ustaadow, toobigu markuu wanaagsan yahay wuxuu noqonayaa yacni toobig oo waxba u baahneeno oo macnaha keligiisa toobig istaagi kara ayuu noqonayaa toobiga. Haddii markaasi toobigu maba loo baahnoba in hadalo iyo wax badan in lagu badiyo oo lagu kabo, lama ogolo ustaad. Toobigaagu waa inuu clear noqdaa laba xarfood oo macaan ah oo markiiba la fahmi karo, waa inuu ahaadaa ustaad. Okay, toobig iska dheer oo hadal lagu buuxiyey oo keligiis istaagi karin macquul maaha marka. Okay, a good title must avoid words that serve no purpose, which increase length and misleading. Okay, sidoo kale titleka wanaagsani wuxuu ka hortagayaa ustaad, waa inuu ka hortagaa yacni ereyaasha ama wadiska oo yacni no babasifka oo ujeeda darada yacni aan ujeedaba lahayn, micnahooduba la fahmaynin in yacni titleka la dhexgeliyo ma aha. Taasi waxay keenaysaa yacni in yacni length increasing length, dhirka yacni toobiga inuu kordhiyo, toobigii dhirkiisa ayaa kordhayo macnaha. Iyo sidoo kale misleading ayaa keeni kara. Misleading maxaa la yiraahdaa? In toobiga lagu wareero oo la fahminbo. Okay, marka sidaas daraadeeda ereyaal oo micnabo iyo waxba taraynin toobiga ha ku badsan, iska yaray. Okay, todobo, avoid using abbreviation in the title. Okay, titleka ustaad ka fogey, ka ilaali toobigaaga xarfo la soo gaabiyey inaad toobig ka dhigato KLMNN. Haddii KLMN toobig ma noqdo sooma aha, marka xarfo la soo gaabiyey toobig ma noqdo, ka ilaali toobigaaga. Okay, 8, title may not exceed 12 words or 50 characters.
okay, title-kaaga yuusan ka badnaanin 12 word erayo, 12 eray yuusan ka badnaan. Okay, sidoo kale 10 character waa inuu gaaraa. Okay, ama 10 character. 10 xarfood macna. Okay, hadii xaraf, hadii word word eray eray hadii loo tirayo toobigaaga 12 word waa inuusan ka badnaanin. Okay, 10 characterna ama 10 xarfood yuusan ka badnaanin. Waa la fahmaa malaynaya. Okay, mar hadii 12 eray hadduu ka bato misleadingna imaanayo. Increase in length ay imaanayo. Looma baahno. Topic waa inuu narrow ahaada. Narrow, very narrow. Looma baahno. Narrow oo dhexdhexaad ah waa inuu ahaada marka. Okay? Waa yahay. Ka soo marka. And ustaad waxaa jirto marka 5 elements to develop a research topic. Okay? Research topic markaad qoreysid ama topic-gaaga markaad diyaarsanaysid ustaad waxaa jiro shan qodob ama shan element ay jiro marka oo topic-ga waajib ah in laga waayeynin. Hadii topic-gaaga shantan element hadii laga waayo xogaa wuu xanuunsan yahay topic-gaaga. Okay? Topic-gaaga hadda waxaan filayaa dhammaantiina ustaad asaatada dhammaantiina waxaan filayaa topic-yaal inaad haysataan. Okay? Dhammaan waxaa tihiin risaajaro oo markaa jaamacad qalin jibinayo. Okay? Ama waaba qalin jibiyey cilmi ahaan uu joogaa inuu u fahmo. Marka topic-gaaga ustaad miisaani cabir saar. Miisaankii ayaan ku siinayaa caaba. Hadii topic-gaaga shanta element midkooda hadii laga waayo, topic-gaagu wuu cilladaysan yahay. Hadda marka waa inaad fahantaa topic-gaaga iyo waxa aan sheegay isbarbardhig ku sameey. Waa yahay. Shanta element maxay yihiin marka? Labo horta waa variable la yiraahdaa ustaad. Labo waxaa la yiraahdaa variables. Variable-lada mid waxaa la yiraahdaa independent variable la yiraahdaa. Oo markaa u taagan IV. Okay? Kan waxaa la yiraahdaa independent variable. Waa midka koowaad waa waxaa la yiraahdaa independent variable la yiraahdaa. Calaamad aan ku saaro. Okay? Waxaa la yiraahdaa independent variable la yiraahdaa kan. Waayahay. Ama waxaa loo yaqaanaa IV. IV ayaa laga soo gaabiyay. Okay. Marka IV-gan asaga sidiisuba waxaa la yiraahdaa cause. Magaciisa kale waa kan. Waxaa la yiraahdaa cause ayaa la yiraahdaa marka. Okay, wax yar aan weynay shaashada si aad u aragtaan. Okay, waxaa la yiraahdaa marka cause ayaa la yiraahdaa marka. Cause maxaa la yiraahdaa marka? Cause waa midka dhibaatada keenay weeyaan. Waa midka dhibaatada keenay. Hadda anay waxaan sameeyay staff motivation aan ku dhahay. Motivation darada ma aragtay. Dhibaatada keenta soo ma aragteen. Dhibaatada motivation xumada keentay soo ma aragt. Waad aragteen soo ma aha. Waa markaan dhahay micnaha markaan kuu sheegayo hadaay. Oo shaqa aan dhaho kastamarada markay imaadeen. Wax u adeegaa la waayay. Okay? Adeeg ma haystaan. Staffkii wuu boorin ayuu ku jiraa oo wuu caajisan yahay. Kastamaradii way taagan yihiin. Qof u adeegaayo ma lahan. Marka boorinkaasi yimid iyo staff shaqa kastamaradan cid u adeegaysa lahayn. Haddaba yaa keenay? Motivationka ayaa keenay moo? Motivationkiinu muxuu yahay? Waa IV-ga soo ma aha marka? Yes. Motivation waa IV marka. Waa cause, waa midka dhibaatada keenay. Motivation dhibaato ayay keentay. Dhibaatada keentay maxay noqotay? Dhibaatada keentay waxa weeyaan in shaqaalaha loo adeegin. Maxallaha kastamarada in loo adeegin ayay keentay. Ama dadka rukunka ah. Waayahay. Ka marka waxa la yiraahdaa cause. Dependent variable waa inuu lahaadaa haddana. Waa ka labaad weeyaan yaa. Ka labaad. Ka labaad waxaa la yiraahdaa dependent variable. Okay? Dependent variable maxaa la yiraahdaa marka? Kan wuxuu leeyahay magac labaad ayuu leeyahay oo la yiraahdo DV. Waxaa la yiraahdaa DV ayaa la yiraahdaa. Ama waa DV waa marka la soo gaabiyo waa. Laakiin magaciisa labaad waxaa la yiraahdaa effect ayaa la yiraahdaa ustaad. Effect waa kan mujadi. Effect maxaa laga wadaa marka? Waa midka la dhibaateeyay.
okay wa midka dibka he lo keenay midka dibka lo keenaya waxa la yiraahdaa dependent variable la yiraahdaa okay sidee ayaa dibka loogu keenaa marka hadda fiiri motivation and employee productivity fiiri labadaan hadda xiriir ay leeyihiin motivation ka waa cause ka soo ma dhibaatada keenay okay dhibaatadii oo marka ama shaqaalaha yani oo boringku ku jiray oo wada caajisnaayeen ya maxaa dhalay marka dhibaatadan maxaa keenay dhibaatadan yani resultiga ka soo baxay wuxuu noqday employee productivity yani employee productivity oo decline ah ayaa yimid marka okay hadii markaas motivation la siin lahaa productivity ga kor ayuu u kici lahaa mo staff productivity ga ayaa kor u kici lahaa hadii motivation ki hadii la waayo wax dhiirigelin hadii la waayo ustaad employee productivity maxaa ku dhacay hoos u dhacaya ma aha yes marka labadaan way isku tiirsan yihiin marka midna waxaa la yiraahdaa cause midna waxaa la yiraahdaa effect hadii si kale u sheego IV iyo DV ayaa la yiraahdaa ustaad hadda si fiican inaad u fahanteen aan malaynayaa labadan oo variable-na ustaad waxaa la yiraahdaa waa labada lugood oo toobigaagu ku istaagi karo okay haddii labadan toobigaaga laga waayo ustaad macsalaam weeyaan toobigaaga ma jirobo haddii labadood la waayo okay labada toobig waa in laga helaa yacni variable waa in laga helaa toobigaaga independent iyo dependent variable haddii labadaas toobigaaga laga waayo macsalaamo waa labadii lugood okay oo toobiga ama researcher ku socon lahaa okay sidoo kale labadaas lugood hadduu mid un maqan yahay ama IV ha maqnaado ama DV ha maqnaado labadood miduu maqan yahay marka mid hadduu maqan yahay waxaad ogaanaysaa ustaad socodkaaga ayaa yaraanayo ileen qof jiis ah waa taqaanaa moo qof oo jeeri ah oo lugka cogaa ka go'an ama ka jabsan yaa ma soco karaa waa may marka toobigaaga haddii hal lug haddii yacni hal IV ama DV ha aade hadduu labadaas mid un maqan yahay ustaad buugaas inaad qortid waad ku dhibtoonaysaa haddaan kuu sheegoyaane okay laakiin haddii IVgii DVgiisa clear hadday yihiin ustaad waad ku raaxaysanaysaa toobigaas si fudud ayaadna u diyaarin kartaa okay waayahay soco marka waayahay kan saddexaadaan kuu sheegayaa marka okay toobigaaga waa in laga helaa haddana wax la yiraahdo keyword okay toobigaaga ustaad waa in laga helaa keyword keyword maxaa la yiraahdaa marka keyword waxaa la yiraahdaa ustaad ishaaraa la yiraahdaa okay waxaa ka mid ah keywordyada waxaa loo qeybiyaa labo midna waxaa la yiraahdaa positive keyword midna waxaa la yiraahdaa negative keyword la yiraahdaa marka okay marka keywordka oo positive-ka ah iyo keywordka negative-ka ah hadhow toobigyada ayaad ku kala garanaysaa ustaad waxaad leedahay toobigaan ahaa toobigaan waa toobig oo positive ah toobigaan hee toobigaan waa toobig negative ah marka waxa kuu sheegaayo waa keywordska okay toobigaan inuu positive yahay iyo toobigaan inuu negative yahay waxaa kuu cadeynaayo keywordkan ayaa kuu cadeynaayo ustaad okay keywordska marka fiiri waxaa la yiraahdaa tusaale waxaa ka mid ah keywordka role oo kalea ka mid ah yacni the role okay role oo kale markaad isticmaalayso the role of staff motivation and employee productivity role waa inaad role aan geliyso ma roleku warku waa muhiimad ama benefit ama yacni waxaa la yiraahdaa importance okay contribution the role waa fahantaa malaynaya sidoo kale importance haddii toobiga raaco oo kale sidoo kale waxaad ku ogaanaysaa toobigaas inuu positive yahay okay haddii markaasi toobigaaga raaco significance waxaad ogaanaysaa toobig inuu positive yahay okay xarfaha noocaan ah haddii toobiga laga hormariyo ustaad toobiga waa keyword waa inuu wataa marka okay sidoo kale waxaa jiro waxaa la yiraahdaa negative keywords negative keyword maxaa la yiraahdaa ustaad waa negative kuwan marka okay waa opposite
waxa opposite-ku waa positive-ka opposite-kiisu weeyaan. Waxaa ka mid ah effect oo kale. Effect waa dhibaato ama saameyn. Impact, okay? Influence. Haddii marka kelmadaha noocaan ah haday raacaan toobigaaga, waxaa leedahay negative toobig weeyaan kan. Okay? Okay? Inaad fahanteen aan maleynaya. Micnaha toobiga haddii markaasi oo toobig oo wax soo saar iyo faa'iido badan haduu leeyahay toobigaaga, waxaad leedahay positive raacinay kuwan oo kale. The role, importance, significance raacinay. Okay? Laakiin haddii toobigaaga noqdo, yacni toobig oo dhibaato iyo waxyaabo xunxun haduu noqdo toobigaaga, ma noqon karaan marka role iyo importance ma qaadan kara toobigaas. Iska ilaali. Effect iyo impact iyo wax noocaas ayuu qaadanayaa. Tusaale haddaan ku tuso, hadda waxaan ku tilmaamay toobig la yiraahdo staff motivation and employee productivity. Hadda toobigaasi ka waran bal markaad qiyaaso, ma toobig wax xun ahaa mise toobig wax fiican sheegayo? Staff motivation, in yacni shaqaalaha in la dhiirogeliyo kadibna yacni si ay u soo saaraan waxtar wanaagsan. Marka toobigaas toobig xun miyaa mise toobig fiican waa? Thank you very much. Yes. Toobigu waa positive marka toobigaas. Maadaama toobigu positive yahay, waa inaan raacinaa marka the role ama the importance ama the significance. Intaan waa inaan raacinaa marka toobigaas. Okay? Haddaad aragto toobig oo marka COVID-19 iyo wax noocaas aduu ka hadlaayo toobig, haye toobig oo COVID-19 wax noocaas ka hadlaayo, ma dhihi karnaa the role of COVID-19 ama the importance of COVID-19 ama the significance of COVID-19? Ma la dhihi karaa ustaad? Haddana yes, yes, kaas oo kale kaas negative uu yeelanayaa marka. Ha, waaba la yaab haddii COVID-19 hadduu noqdo the importance of COVID-19 hadaad dhahdo, dadkoo dhanaa saas ku eegayaan de wayba kula yaabayaan, hayey goormee COVID-19 positive goormee noqda? okay. Marka effect uu raacayaa marka the effect of COVID-19, the impact of COVID-19, the influence of COVID-19. Yes. Okay, marka waxaa jiro ustaad mid saddexaadaa jiro, waxaa la yiraahdaa marka relationship baa la yiraahdaa. Marka relationship-ka ma ahan positive, ma ahan negative keyword ma aha. Asaga waa dhexdhexaad waay marka. Labadab ma aha. Laba shay inaad isbarbar dhigto ayaa waxaa la yiraahdaa relationship. Laba shay xiriirka ka dhexeeya markaad raadinaysid oo kale, waxaa leedahay the relationship between staff motivation and employee productivity. The relationship between computerized accounting and financial performance. The relationship between conflict and economic development. The relationship between stock control and organizational performance. Wax saas amala dhahaysa ma fahanta? Marka waa xiriir ka dhexeeya oo kale markaad raadinaysid oo waa yahay kan. Marka waa keywordka waa kan saddexaad. Waa hadda waxaan kuu soo sheegay toobiga koow waa inuu yeeshaa IV, labo waa inuu yeeshaa DV, saddex waa inuu yeeshaa keyword. Okay, maxaa kuu dhiman? Labaa kuu dhiman maho. Hadda fiir marka kan afraad wuxuu noqonayaa marka conjunction. Okay, conjunction waxaa la yiraahdaa ustaad yacni wax marka kelmadahaaga wax isku xirxirama haysataa. Yaa conflict-a keentay, economic-a keentay, development-a keentay. Marka saddexdan maxaa isku xiraay? Conjunction-ka waa inaad u heshaa marka. Conjunction-ada kuwan weeyaan sida of, on, an, in, at, among iyo wax noocaan oo kale haduu noqdo marka kuwan ayaa raacinaysaa marka. Okay, kuwan waxaa la yiraahdaa conjunction-a la yiraahdaa. Haddii toobiga wax conjunction ku jiran haddana maba isku xirmaayo maho. Toobig isku xirmaayo maaha, cid ka aqbalaysa malaha. Marka waa kan waxaa la yiraahdaa conjunction, waana elementiga afraad. Okay, elementiga shanaad wuxuu noqonayaa specific area ayuu noqonayaa ustaad. Specific area waxaan ula jeedaa ustaad case study ayaan ula jeedaa marka. Okay, case study-ga hadda ayaan soo sheegay ama location-ka ama field-ga. Okay, ama halka aad daraasada ku sameynaysid
ayaa waxaa la yiraahdaa specific area, areada khaaska ku ah oo markaa taag garaynayso waa inaad sheegtaa, sida inaad dhahdo tusaale Mogadishu oo kale inaad sheegto, Jawhar inaad sheegto, ama sida yacni jaamacadaha ama university ama organizationada iyo wax noocaas inaad tilmaan. For example, staff motivation and employee productivity at Salaam Bank. At Salaam Bank. Mujeeda, at Mogadishu University. At an Hebel Hebel organization. At General Trading Company. Tawfiq. Okay? Had inaad fahantaa rajaynaya case study-ga. Case study waa inuu raaca topic-ga. Macnaha maxaa yeelay case study-ga hadhow markaad qoreysid scope-ka, yacni markaad qoreysid scope-ka hadhow ogow geographic scope ayaa jiro, geographical scope-ka markaad qoreysid waa case study-ga waa inaad ka hadashaa. Haddii topic-ga case study lahayn ka war, ma ka hadli kartaa geographic ama scope? Marka waa dhibaato. Marka topic waa inuu yeeshaa case study, waa inuu yeeshaa marka. Okay, shantan element aan kuu sheegay ustaad, haddaba topic-ga aad haysid ku baroobay. Haddii intaas waafaqo, good, topic-gaagu wax soo celinaya ma jiro. Topic-gaagu markiiba waa la ansixinayaa. Okay, waayahay. And for example, tusaalahan fiiro marka, tusaalooyinkan fiiro hal. The impact of computerized accounting and financial performance of IBS Bank Mogadishu Somalia. Okay, hadda topic-gan qaybtan waxaa la yiraahdaa qaybta gaduudan waa keyword soma, waa impact, waa keyword. Oftaanna maxay noqonaysaa marka? Waa conjunction. Okay, computerized accounting intaan maxaa noo noqonaayo waa IV. Andadan kale maxay noqonaysaa marka? Waa conjunction. Financial performance again muxuu noqonayaa? Waa DV. Okay, IBS Bank Mogadishu Somaliana waa case study soo ma aha? Waa yahay. Yes, waa yahay. Hadda kan marka idinka isku dayo marka. Okay, the effect of conflict and economic development, a case study at Mogadishu Somalia. Haye, the effect muxuu noqonayaa? Okay, haye, oftana effect conjunction. Haye, conflict gana conjunction. IV. Okay, because and conjunction wise economic conjunction. Development wa DV ga wa haye Mogadishu Somaliana wa okay. Okay, thank you very much. And marka topic-gan magac u bixi bal ma topic positive mise topic negative wa? Negative. Thank you very much. Waa negative topic wa. Okay. Negative. Thank you. Waa saxantahay ustaad. Okay, hadda topic gaar fiiri. Waa okay. Waa kii hadda aan sheegay waa topic. The role of staff motivation and employee productivity. The role of staff motivation and employee productivity, a case study at Somali National University. Okay, ku taala Mogadishu Somalia. Hadda topic-gan ka warran haye ma negative mise positive ustaad? Waa positive ustaad. Haye, ii akhri marka, ii sharax. Waa positive. Haye, positive buu noqonaya. Haye, positive ustaad. Haye, waa rolku waa positive. Ofta waa conjunction. Staff motivation-ka waxaa weeye waa IV-gaada subject-gaada. Anda waa conjunction. Employee productivity-ga waa DV-ga mas object-ga. Case study of Somali National University-na waa halkii loo yaqaan specific area ka sameynaysay xogta. Thank you very much, Ustaad. Masha Allah. Waa masha Allah. Casharka si fiican ayaa loo fahmay. Thank you, Ustaad. Okay,
marka hadda waxaan fiirineynaa proposal iyo dissertation maxay ku kala duwan yihiin. Proposal iyo dissertation ustaad, proposalku waa saddex jabtar oo markaasi aad difaacanaysid. Dissertationkina sidoo kale waa shan jabtar oo markaasi isagana sidoo kale waa la difaacanayaa. Marka proposalka sidiisuba waa codsi, waa warqad markaasi aad qoreysid oo yacnii shaqada ama nidaamka hawsha aad haysid qaabka u qabanaysid iyo wax noocaas ayaad ku tilmaamaysaa proposal. Waa inaad ku sheegtaa shaqada qaabka ay noqonayso. Laakiin dissertationka asaga wuxuu noqonayaa waa final submissionka aad samaynaysid waa. Okay? Waana shan jabtar. Marka qaybtan ayadoo khulaasaysan xoogaa waqti aan hayo, hal mar sabirkan fiiri. Differences between proposal and dissertation. Ustaad, proposal horta waa taqaanin soomaaha. Proposalku waa saddex jabtar, proposal la yiraahdaa. Dissertationkana asagana waa buugga qofku markuu qalinjibinayo, buugga daabacayo oo markaasi jaamacadda markuu qofka ka dhammaanayo, ka baxayo oo graduation noqonayo ayaa waxaa la yiraahdaa dissertation la yiraahdaa buuggaas. Okay? Proposalkana waa saddex jabtar oo la difaacanayo. Okay? Waaye, hadda marka differenciga u dhexeeya fiirineynaa marka. Proposal is three chapters. Proposalka waa saddex jabtar. Okay? Dissertationkana waa shan jabtar. Okay? Waayahay. Proposalka marka sidee ayaa loo qorayaa ustaad? Written in future tense. Proposalka markaad qoreysid, waxaad u qortaa dhammaantiisaba waxaad u qortaa future tense ahaan u qor. Future, mustaqbal. Okay? Adoo markaas isticmaalaya will. Will adoo isticmaalaya. Proposalka markaad qoreysid, waa inaad dhahdaa waxaan samayn doonaa, waxaan xalin doonaa, waxaan qabanayaa, waxaan daabacayaa, waxaan dhammaantiis waxaa loo qorayaa proposalka as future tense ahaana loo qorayaa ustaad. Okay? Adoo isticmaalaya will, shall. Inaad fahantaa rajaynaya. Okay. Dissertationka ustaad markaad qoreysid, written in past tense. Okay? Dissertationka waxaa loo qorayaa past tense loo qorayaa, iska ilaali. Adoo marka isticmaalaya was iyo where, labadan eray ayaad isticmaalaysaa un markaad past u qoreyso dissertation. Maxaa yeelay dissertationka asaga past ahaan ayaa loo qorayaa. Warkaas waa la fahmaa oo malaynayaa. Okay. Proposalka imaaw marka. Proposalka goormee la qoraa marka? Xilliga la qoray waa goorma? Written, halkan fiiri, muxuu ku leeyahay written before going to the field. Okay? Waxaa la qorayaa intaadan fildiga aadin ka hor ayaa la diyaarinayaa proposal. Proposal waxaa la diyaarinayaa intaadan fildiga aadin. Inta aadan fildiga aadin ayaa diyaarsanaysaa proposalkaaga. Adoo gurigaaga fadhiya ayaa diyaarinaysaa. Oo maxaad leedahay? Shaqadan waxaan u qaban doonaa sidaan iyo sidaan, waxaan qaban doonaa shaqada sidaan yeelayaa, kan intaan ka soo qaadi doonaa, waxaan questionnaire ayaan daabici doonaa, waxaan u qaybin doonaa. Okay? Proposal la yiraahdaa markaas. Okay? Adoo gurigaaga fadhiya ayaa diyaarinaysaa proposalkaaga. Laakiin dissertationka goormee la qorayaa asaga? Halkan eeg. Written after coming from the field. Okay? Fildiga markaad ka soo laabato ayaad qoreysaa. Fildiga goormee ka soo laabanaysaa? Data collection aad samaysay. Okay? Datadii aad soo urursatay gurigaaga markaad timid. Guriga markaad imaato oo fildiga markaad ka soo laabato ayaad qoreysaa dissertationka. Okay? Dissertationka waxaa la qorayaa markaad fildiga ka soo laabato. Fildigu waa xagee? Case study weeyaan ustaad. Okay? Case study markaad ka soo laabato kadib ayaa diyaarsanaysaa marka proposal dissertationka. Markaasa waxaa leedahay baasta ahaana loo qorayaa marka waxaan soo arkay, waxaan la soo kulmay, waxaan soo wax. Okay? Marka wuxuu ka noqonayaa marka past tense ayuu noqonayaa warkaas. Laakiin proposalku wali maba gaarine, waa future. Intaas inaad fahanteen ayaan rajaynayaa marka. Okay? Intaa wixii ka dambeeyo wuxuu noqonayaa marka qaybta praktikada
ayay noqonaysaa marka. Okay. Insha Allah, waxaan isku dayeynaa marka introduction-ka gaaban inaan idin siiyo qaabka loo diyaarinayo introduction-kan. 1.0 oo introduction ah. Maadaama bil Ramadaan aan ku jirno, caabana kalaaska maadaama iska bilaabayahay, marka idinkana marka dulqaad sameeya oo qaybtan marka koobi aan dhaho. Okay, marka dulqaad hala sameeyo insha Allah. Laakiin marka la dhicimeyso hadii ila iraado, maadaama caawa sharxaad waa aadan u dheereynay, marka dhib ma laha. Okay, marka halkan waxaa noogu qoran mataqaaneen contents of chapter 1. Chapter 1 yani contentiyada oo markaas hoos imaanaya. Chapter 1 markaad diyaarinaysid ustaad, waa inaad diyaarisaa 1.0 oo ah introduction. Okay, 1.1 oo ah background of study, waa inaad ka hadashaa. 1.2 problem statement of the study, waa inaad ka hadashaa. 1.3 purpose of the study, research objective, research question is scope of the study, significance of the study, operational definition of the study, and conceptual framework of the study. Intaan waa inaad diyaarisaa marka. Okay, chapter 1 ka intaana looga hadlaya. Marka hadda aan fiirino maxaa la haya sida loo qoro introduction ka. Okay, waakan control V aan leeyahay hadda ayaan soo qaatay intaan yar. Okay, waakan chapter 1 intaan ayaa looga hadla doonaa. Marka intii sidaan ayaad u diyaarinaysaa, wax yar aan weyneeyo si aad u aragtaan. Ustaad, marka ugu horeysa marka adoo waxba qorin, waxba sameynin, waxaad sameysaa ugu horeyn hadda qaybta practicada bilaabataya. Maskaxda fur ustaad, yaa maskaxdaada fur qaybta practicada. Wa hadda waa idiin macalin Yasiin, maxaa practicadii ma bilaawdo? Okay, now hadda la soco. Ustaad, waxaan iska saxeynaa margin-ka warqadda, yacni edges-keeda ama dhinacyadeed waa inaad iska saxdaa. Guideline-ka jaamacaddaada si fiican uga fiiri. Ustaad, marka hore warqadan dhinacyadan markaad saxaysid waxaa leedahay layout-ka la galayaa. Haddaba istaabyadan qoro haddii buug iyo qalin hadduu kuu dhow yahay. Layout, okay, kadibna margin, then custom margin, okay, kadibna nambaradii ayaad saxaysaa marka. Aaway nambarada? Waa kuwan wax yar soo daahaya, waa kan. Okay, halkan topka muujeeda, top waa warqadda madaxeeda kore weeyaan, topka kor. Okay, waxaa laga dhigayaa for example 2.5 cm inaan ka dhigto. Okay, qaybtan kalena waxaan ka dhigayaa dhinaca buttonka hoose, ayadana 25 cm ayaan ka dhigayaa. Rightka waa dhinaca midigta, halkan weeyaan midigta weeyaan, waxaad ka dhigaysaa 2.5. Okay, dhinaca leftiga, leftiga waa taqaanaa soomaa, waa dhinaca bidixdu weeyaan, waa meesha buugaaga biinka oo ku xirmaayo weeyaan. Okay, maadaama meeshaasi biin ama wax lagu xiraayo oo lagu dhijinaayo, marka maxaa loo baahan yahay? 2.5 cm maan ka dhigaynaa, waa maya, waa inaad sii badisaa qaybtaas badi. Xogaa ka fogow, biinka ka fogow, waxaa laga yaabaa xarfo inuu qariyo. Marka sidaas daraadeed 4 cm laga dhigaa meesha, 4 cm ayaa laga dhigayaa. Then paper-ka warqadda imaanaya, warqadda waa inaad doorataa noocee rabtaa. Waxaan rabaa A4, okay? A4 ayaan dooranayaa marka. Okay? Then kadibna okay ayaan leeyahay marka. Warkaas inaad fahanteen aan rajaynayaa. Hadda dhankan fiir si weyn tahay, waa 4 cm weeyaan intaan. Okay? Intaana waa 2.5 cm weeyaan warqadaada. Okay, marka warqada cabirkeeda waa inaad ka war haysaa. Waayahay hal mar aan ku celinayaa. Marka ugu horeyso okay, ustaad waa ku celinayaa ila soco. Waxaan ku dhahay warqada cabirkeeda waa inaad iska saxdaa. Waxaad gashaa marka ugu horeyso layout. Okay, layout, kadibna margins. Okay, kadibna custom margin. Okay, then halkan waxaan ku dhahay topka 2.5 cm ka dhig. Halkan ayaad ku wadi kartaa, halkan ayaad ku badin kartaa. Okay, halkan 2 cm, 2.5 cm dhinaca right-kana, 2.5 cm dhinaca left-kana waxaan ka dhigay 4 cm ayaan ka dhigay, maxaa yeelay
waa meesha buugga dhow beenka qabanaysa weeyaan. Haddii markaas 2.5 oo dhammaan isku cabir haddaad ka dhigto, waxaa laga yaabaa hadhow in beenka qariyo xarfaha qaar. Sidaas daraaddeed, marka 4 cm ayaa kor la aadayaa. Then, paper-ka ayaa doorneysa. Warqadda noocee, warqadda marka badanaa ba jaamacadaha waxay ku leeyihiin A4 ka dhig. A5 waxaa weeyaan warqad iska yar weeyaan dhilaxa. A3-ga waa warqad aad u weyn. Okay, machine weyn ayay u baahan tahay in lagu print kareeyo. Marka A4-tana waa A4-ka aad taqaanid weeyaan. Okay, kadibna okay ayaad leedahay. Waayahay. Marka su'aal waxaa jiro ma taqaanaa centimeter-kan intee ka yimid ustaad? Fadlan ustaad miyuutka gal, fadlan raal noqda miyuutka gala, aan dhameeyo fadlan. Okay, ustaad, marka centimeter-dan waxaa laga saxayaa fiir. Qaar jaamacadaha waxay ku leeyihiin centimeter ka dhig, qaar waxay ku leeyihiin millimeter ka dhig, qaar waxay ku leeyihiin inji ka dhig, qaar waxay ku leeyihiin degree. Marba waxay ku dhahayaan marka sidee ayaa kombiyuutarka u bedelaysaa marka hadda qoro isteebyadan. File-ka ayaad tagaysaa ustaad. Okay, file ayaad ku dhufanaysaa marka ugu horeysa. Waa kan fiiri, halkan ayaa file ku qoran Soomaa. File ayaad ku dhufanaysaa, then waxaad aadaysaa options. Okay, kadib waxaa la aadayaa marka advanced. Halkan fiiri advance ku dhufanaya. Kadib waxaad raadinaysaa marka display. Halkan ka raadi marka display. Waa kan mujeeda display, soo bandhigid display. Kadib halkan ka fiiri marka unit ka fiiri, halbeegaaga waa kan marka. Halkan aad furay, maxaa ku jira int? Inch, centimeter, millimeter, beyond, because. Okay, hadda centimeter ayaa ii dooran marka, isla centimeterkayga aan ku celiyo, kadibna okay aan dhaho. Waayahay, inaad fahanteen aan rajaynayaa intaas. Intaa kadib marka halkan imow halkana imaanay, waxaad ku qoreysaa marka introduction, chapter 1. Okay, chapter 1, kadibna introduction. Okay, introduction, then qaybtan waxaan leenahay chapter-ku waxyaabaha ku kooban. 0.1 waxaa looga hadlayaa introduction. Markaas ayaa leedahay this chapter, hadalkii ayaa bilaabanaya fiir. This chapter will contain, wuxuu ku koobnaan doonaa haye jaa. Hadda waa bilaaw mujeeda, maadaama proposal aan qoraayo ya jaa waxaan bilaabay will. Mujeeda will waa inaad isticmaashaa marka. This chapter will contain, chapter-kan wuxuu ku koobnaan doonaa. Chapter-kan muxuu ku koobnaanayaa marka adaan ku weydiiyey? Chapter-kan intaan ayuu ku koobnaan doonaa fiir. Kan ii soo qaad. This chapter will contain background of the study, haye. This chapter and also will contain problem statement, haye. Sidoo kale chapter-kan wuxuu ku koobnaan doonaa purpose of the study. Sidoo kale chapter-kan wuxuu ku koobnaan doonaa okay research objectives, haye. Sidoo kale chapter-kan wuxuu ku koobnaan doonaa research questions, haye. Sidoo kale chapter-kan wuxuu ku koobnaanayaa scope of the study, haye. Sidoo kale chapter-kan wuxuu ku koobnaan doonaa significance of the study ayaa looga hadli doonaa. Sidoo kale chapter-kan waxaa looga hadli doonaa wax la yiraahdo operational definition of the study. Sidoo kale conceptual framework waxaa leedahay and meesha ugu dambeyso, and conceptual framework ayaa looga hadlayaa. Kadibna halkan waxaa leedahay jokes. Okay, hal mar highlights are, waxaa jiray moo sharci oo markaas la maraayaa jiray. Sharciga wuxuu noqonayaa marka home-ka markaad gashid, fartaan waxaa jiray waxaa laga dhigayaa farta magacan Time New Roman laga dhigayaa farta marka ugu horeyso. Haddaba meel ku calaamaday Time New Roman ka dhig fartaada. Sidoo kale size-ka wuxuu noqonayaa 12. Okay, sidoo kale fartan waxaa la isticmaalayaa justify ayaa la isticmaalayaa. Kuwaan dhan ha isticmaalin, waxaad isticmaashaa justify. Justify hadaan dhaho dhinacyada mujeeda warqadii dhan waysin qoraalkii ayaa simmay macnaa dhinacyadoo dhan
wuxuu ku noqonayaa yani justify ayuu ku noqonayaa. Okay, haddaan kan doorto sidaan ayuu noqonayaa, haddaan kan doortana sidaan ayuu noqonayaa, haddaan kan doortana sidaan ayuu noqonayaa. Marka waxaa la dooranayaa justify, inaad fahanteen aan malaynayaa. Kanna space-ka waxaa laga dhigayaa 1.5 ama 2.0. marka jaamacad walba space-keeda ayada og, marka anaga hadda 1.5 ayaa space-keena mar walba noqonaya. Okay, marka saddexdan muujeeda highlight ayaad saaraysaa. Highlight markaad saarato waxaa laga dhigayaa head 1 ayaa laga dhigayaa. Okay, head 1 ayaa la doorbanayaa ustaad. Okay, intaa kadib labadan centerka ayaa la geeyaa, control e ayaad leedahay. Control e marka taabato centerka ayuu tagayaa marka qoraalkii. Okay, kadibna halkan isagana sidoo kale labo space oo kale ayaa la deganayaa. U dego wax yar kor u qaad. Okay, wakana then qaybtan sidoo kale hal space ayaa hoos loogu deganayaa marka. Okay, then hadda chapter 1 key wakan, introduction key 0.1 introduction wakan. Marka fartan labadan xabana waa Time New Roman, waa inaad ka dhigtaa. Okay, kanna waxaa laga dhigayaa 12 waayahay. Waxaan filayaa markaan inaad fahanteen. Maxaa kuu soo haray marka? Waxaa ii soo haray qeybihii kale oo noo imaanayana ayaga waa kuwan. Marka hadii ilaah yiraahdo habeen dambe, habeen dambe class ma wajiro soo maaha. Waxaan ka hadlaynaa hadii ilaah yiraahdo qeybahan kale, yani next period. Okay, ayagana waxaa laga dhigayaa head 1 laga dhigayaa. Haddaba la diyaarsanayaa kuwan. Okay, head 1 ayaad ka dhiganaysaa. Inaad fahanteen ayaa rajaynayaa saatida. Okay, wakan in chapter 1 introduction. Okay, introduction. Okay, kan waa iska overview waaye. Marka wakaa sidaana loo diyaariyaa introduction-ka. Qaybta kale waxaa weeyaan background of study waaye. Waan ka hadli doonaa hadii ilaah yiraahdo. Saatida haye, inaad casharka inaad fahanteen ayaa rajaynayaa marka. Thank you very much, Ustaad Abdullah. Waa mahadsantahay Ustaad Adna. Ustaad, waad mahadsantahay, waan fahmay. Hello, Ustaad Yasin. Ha, Ustaad Ali Daahir, waa ku maqlayaa Ustaad. Ustaadiyan, waa mahadsantahay, jasaakallaahu khayr, waa fahmay casharka intiisa badan, laakiin xoogaa Ustaad R ay qabsaday haday internet ayaa go'ay marka qayb oo technical-ka oo maartay la sameynayo layout-ka marka la doorto marginal-ka laga sii dooranayo ilaa inta ka dambeysay oo macnaha head 1-ka la dooranayo intaas dhan way dhaaftay Ustaad, hadii marka la xalin karo qaybtaas technical-ka, laakiin inta kale koris dhan waa la socda masha Allah. Okay, thank you very much. Waa sameynayaa hadii ilaah yiraahdo. Wax kale, wax su'aal kale ma jirto Ustaad? Ustaado, hal su'aal aan ku weydiiyo. Hayaa Ustaad, shukur. Soo dhawow Ustaad. Waxaa rabaa inaan ku weydiistaado xisooyinka afar habeen la qaadanayo mugtaas isbuuc walba. Si fiican. Marka afartaas habeen inaa noo sheegtaa jeclaalahay oo yacni oo cashirada la qaadanayo. Waayahay Cabdi Shakuur, waxaan qaadanaynaa saatida dhammaan idinkoo maqlaya. Caawa oo kale waa habeen arbaco waaye soo maaha, kan hadda waa waqtigan waa dhammaaday. Marka klaaskeena wuxuu bilaabanayaa toos, wuxuu u bilaaban doonaa hadii ilaah yiraahdo. Horta caawa si toos u bilaawday, laakiin hadda jaa gaaba yimid. Marka gaabkan wuxuu waxaa weeyaan habeenka khamiis iyo habeen arbaco iyo klaas ma jiro Ustaad. Arbacada iyo habeen khamiis iyo habeen jimco iyo habeen sabti, saddexdaas habeen klaas ma lihin anaga. Klaaskeena wuxuu bilaabanayaa habeenka axada ama axada soo galayso, habeenka axada soo galayso iyo habeenka axad maxaa ku xiga isniin soo maa, habeen isniin, habeen talaado iyo habeen arbaco oo caabo oo kale ah. Afartaan habeen waa Ustaad, inaad fahanteen aan rajaynayaa. Ustaad, ma heli karnaa? Ustaad, ma noo soo diri kartaa?
حقا أولادي أستاذ حقا أولادي وح الله وحن سمي أورن حقا أولادي براكتك هذا حقا أولادي إن أنا سلايد السيادة آخرنا حقا أولادي إن أنا أدين صادرة وح ولي بحقا أولادي إذن كسكلا وحن وأدين صادرة يا أستاذ فاكا إن شاء الله أستاذ أهلا عفواً عفواً إن على ظاهرة سؤال ويدي إن على ظاهرة سؤال شيء سيا وحي روحان ربا إن تصو كذبنا سؤالها كلا أيام نسي قد بايا إن فلن على ظاهرة دا مغلي سيد إلى صع فلن إن مركان سمينا أوكي هل مر إذن كور عليها عفواً سوري een waxaad sameysaa marka aad rabtid inaad warqadan dhinacyadeeda iyo wax dhan marka aad saxaysid waxaad galeysaa ugu horeyn layout layout marka aad gashid kadibna margins ayaad galeysaa margin marka aad gashid kadibna custom margin ayaad galeysaa custom margin marka aad ku dhufato warqada halkaan ayaad ka bedelaysaa waakan topka kore oo kale 2.5 cm laga dhigtaa button ka hoose 2.5 cm ayaa laga dhigaa right ka ama dhinaca midigta 2.5 cm ayaa laga dhigtaa laakiin dhinaca left ga warqada waa loo badinayaa nambarka 4 cm oo kale ayaa laga dhigaa maxaa yeelay buuga halka uu ka xirmaayo weeyaan oo biinka qabanaya marka sidaas daraadeed waa inaad 4 cm u baxdaa banaanka wax yar ka siko okay then intaas markaad sameysid kadib baybarka ayaa tagaysaa warqada baybar noocee ayaa hadhow noqonaysa marka baybarkayga waxaan doortay A4 ayaan dooranayaa halkaan ayaan ka dhixraadinayaa A4 okay halkaan waxa ku jiro A5 xogaa way yartahay warqadan A4 way ka yartahay A4 cabirkeedu waa taqaaniin A3 gana waa warqad weyn weeyaan xogaa aad u weyn cabirkeeda marka A4 ayaa dooranaysa kadibna okay ayaad leedahay marka intaas ayaan sharxay ustaad Cali inaad fahantay aan rajaynayaa hadda okay Cali Daahir good ustaad good waa fiican waa ustaad intaas waa fahmay marka qaybtan oo marka head 1 ka la doornaa ayadan hal mar ustaad ustaad head 1 waxaa loo doortaa ma taqaanin horta head 1 ka faa'iido ayuu leeyahay hadda for example waxaan hadwa head 1 soomaa head 1 way kan had head 1 ka daan ka saaro een home ka ayaad galeysa kadibna normal ayaad doormaysa normal hadaan doorto waa kan waa iska normal waxba ma aha laakiin head 1 marka doornaysid highlight marka hore highlight saar oo select samee selection samee kadibna head 1 ku waa kan halkaan oo yaala head 1 ayaad ku dhufanaysa then control e ayaad leedahay dhixda ayuu tagaaya marka okay waa kana sidaan ayaa loo sameeyaa head 1 ka faa'iidada uu leeyahay aan ka hadlayaa marka head 1 ustaad wuxuu sahlayaa in yaani table contents ka si fudud inaad u sameysid tusaale table contents ku waa taqaan Soomaa table contents ka marka la sameeynaayo si fudud ayaad u sameey kartaa head 1 markuu yahay tusaale fiiriya waxaad tagaysaa reference ga ayaad tagaysaa okay wax yar reference ayaad ku dhufanaysaa computer-kaaga reference uu ku dhufo en kadibna reference ga ayaa noo furmaayo reference uu markuu furmo kadib waxaa la tagayaa table contents mujeeda table of contents okay marka aad ku dhufato mid automatic waa kana marka asaga hadaan ku dhufto markii waxaan noo sameysmay en table content mujeedin ustaad waa ujeedin sama waa kan table content ayaa markii okay marka table contents kan inuu sameysmo ya ka tiriyay head 1 ka ayaa sameeyay marka okay control z aan dhaw hada fiiri head 1 hadii laga dhigin hadaba table contents ka ma sameysmo ayuu said hada tusaale ahaan normal hadaan ka dhigo fiiri normal hadaan ka dhigo hadaba halkaan nagay oo waxaad sameysaa marka en table contents sameeyo waka wuxuu ku leeyahay maba dooranin be waxna caas uu ku soo qorayaa fiiri wax sorry hadda labadaana sameysmay bis kubi kale aabe kubi kale ana ka qaaday fiiri waa kuwan mujeeda intaan ana qaaday mana soo galin laakiin saddexdaana soo gashay oo head 1 ka ah ayaga hadii ka sii qaado bis 1
wuxuu ku leeyahay waxba ma aadan dooranin wax saas uu ku dhaayaa marka hadda fiiri anta waa ka gabshay yaa usad staadiyuma sa suuri suuri okay no problem okay hadda hadaan sameeyo fiiri insert table content okay muxuu leeyahay fiiri diida ayaa muujada maxaa yeelay ma aadan doorn no table of content oo markaasi found wax la helaayo ma jiro yahay okay marka waxaan oo dhan waxaa laga dhigayaa head one ustaad inaad fahanteen aan umaleynayaa head one ayaa laga dhigayaa ustaad okay head one kuwan head one iga dhig waka marka head one ka faa'iidadiisa intaas ayay la mid tahay marka waxaan leeyahay warqadan safe ayaan dhahayaa insha allahu waa idin soo diri doonaa hadii ilaah yiraahdo klaskeena magaciisu muxuu ahaa class 14 weeyaan okay class 14 ayaan ku seefanayaa hadii ilaah yiraahdo class 14 9 PM ustaad soo dhowo anay klaska waa dhameeyey marka hadii wax su-aal hadday jiraan ustaad waan ka jawaabayaa okay haddii su-aalihii haddii markaas wax su-aal jirinna insha allah dee qeyr baa idin rajaynayaa marka insha allahu tacaala asaatida marka soo dhawaada insha allah okay waalaikum asalaam ibrahim cabdilatiif sa soo dhowo ibrahim ma ahayn qofki la hadlaya waa maadsan tahay waa mahadsan tahay maasha allah jazaka allahu khayr thank you ibrahim waa qofka hadlaya ustaadu si fiican ibrahim waa mahadsan tahay ustaad ustaadu maasha allah jazaka allahu khayr casharka maasha allah aadaan ufahanay aniga marka waxaan ku weydiin lahaa ustaad su-aasha ah maadaama practice uu yahay maasha allah maxaan ku lahaa reseljiga waxaan jeclaan lahayn calashan codsi ahaan saan ognahay researchgu inta badan waxaweye waa problem oo dhibaato jirta saad hore u sheegtayba in qofka inuu raadiyo marka inta badanna hadda examplesk inta badan ugu sharxaysay waa maxaan ku lahaa bangiyo iyo customer marka ka waran haddii maadaama dalkeena dhibaato badan kale ay ka jiraan social problem kale uu ku jiro tusaale hadday ahaan lahayd bafartiga iyo waxaa keena ama hadday ahaan lahayd abaaraha ama hadaan tusaalahan case noocaas oo kale haddii example noocaas oo kale nooga xalisid se ka waram ustaadu adi waa mahadsan ustaadu waa la samayn karaa kowde horta ani waxaan aaminsanahay mataqaanaa adi maadada researchka ah muhiimadeeda oo dhan wax kale maa horta iyada horta cilmi oo markaasi maxaa lahayaa maada hadda ani macalina ahay soomaa maadadan ku fahansiinayaa okay adna waxaa tahay qofka oo maadada fahmaya oo baranaya tahay ani marka adi muhiimadda keliya aad fahmaysaa waxaa ah inaad fahanto yacni wadooyinka la maraayo un keliya wadadan iyo wadadan iyo wadadaanaa la maraayaa haddii wadooyinkaas kuu sharxo adaaba fahmi kara soo maaha wadadii marka waxyaabaha layska rabo haddaan kuu tilmaamo markiiba adaa gacantaada ku samaysan karo wax culays ma jirobo okay micnaha maadadan anaga si way fudud ayaan ardayda ku fahansiinaa marka haddaad aragtidbo macalin ustaad yaasiin waxaan leemaa la samaynayaa hay wax walba waa samayn karaahe haddii kan leba dooyahay wax walba waa samayn karaa adaa dhihi doonabo marka wax culays ma jiraayo ustaad okay wax walbaa la iska qaadi karaa wax la qaadi karin malahan marka kolayba waa haweeyaan wax culaysna ma jiraayo insha allahu tacaala waan arki doonaa kule tuubigyada aan qaadan doono hadii ilaah yiraahdo ustaad slid ma qaadinaynaa mise buugag ustaad slidka slidekan ma aragta slide lee qaadanaya bis buugaag dhan ma aha ustaad wax buug la qoraayo dhan ma yaalo meeshaan buug la akhrinaayo aan dhaho buug la akhrinaayo dhan ma yaalo okay maadada waa practical maadada practical waay ustaad laakiin slide oo markaasi practicada ka hadlayaan
waa idin soo diraya mar walba chapter 1 chapter 2 chapter 3 ana idin soo diraya. Okay, hadda sida aan u qornay aan u akhrinay oo kale in introduction ka sidaas oo kale chapter 1 oo akhrin doonaa di ila yiraahdo waana idin soo diraya di ila yiraahdo. Okay, laakiin thank you very much. Aku jirba la kustay asharkan intaanan qaan goor aan arno soo dirsi aan u soo baxna cina oo koobi aan maktabad uga soo baxna ama daad. Okay, maxaa idin soo diraya ustaad isheg يعني عشر حد آخر تو أما هرينك حد سو جري آخر كت وحنا وصل دي تاس بديكو كلا أبين كتبي سو جلا سي سو نود طبعا وإسلايت كأول سنة نوع في المركز. أوكي وأرن في عم إن شاء الله و و و وسمينا يا أستاذ. أوكي والله سمينا يا أي أستاذ والله ما سمي. أوكي حد إذن سو درايا إذن كو أجيدا إذن سو درايا ساتدا يعني عشر كينا and إن شاء الله. أستاذ هذا ما أستاذ ما دا براتك البني نح أردن وبعين وكل اللي أشوف فيديو مهيل كنا أشوف فيديو دا يا لقاه الله يبه أيه تاسوا لقاه الله. هم أنا جوجنا. هذا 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 أنا أتى مذا عملينا يا ما جوجين ميا داي. ما شفت بلوغ سبوتين بدارك نصوصين سلات كلابات عنا مثلا مليسا صغر ها صح واكوان متك براكتك هذا نواه إذن صدري جابتوان براكتك واكن براكتك قيبتك جابتك واكن نواه إذن صدري اوكي سلايتك إيو لابد بواه إذن صدري مكا وإذن سو غير دونا سدوك لوحا إذن صدري تست يرا إذن صدري يا أستاذ يا test yara idin soo diraya 10 kii hadii la fahmay in kale test gaas link yaa idin soo diraya link ga soo raac soo buuxi ka soo shaqey kadibna submit soo dhe submit okay kadib to test gaas waa tijaabo adey ku anficay marka insha Allah halaga soo jawaab okay khairana idin rajaynaya adii assalamu alaykum tija wa alaykum assalam ustaad maan yasiin raal noqon mar kore waqtiga dhamaada awgiisa waxa raawsadi dhaw su'aal inaan ku weydiin niyo ma iga dhaaftid saxow ma iga dhaaftid teacher very important ee itay inkasto praktika next year tid inta ay yar aan siisay oo adu muraajacaan oo rabtid in ay jaal bisaaro ashirko ku sabsiin en hal mar ugu celi waxaan ka rabaa sidoo kale su'aasha koowaad waxay tahay macallin oo waxaan ka rabaa DV-ga iyo IV-ga ciwaanka marka loo sameynayo hadda adiga ciwaanka sameysatay the rule of motivation and the employee productivity okay sidee DV-IV-ga u sameysay midaas inaan fahmo waa rabaa mid kalena waxay tahay macallin DV-ga iyo IV-ga haddii laga hadlayo keywordiska wuxuu leeyahay positive and negative your relationship okay sidaas qayb oo kala qaatay keywordiska marka laga hadlayo DV iyo IV ga wax positive iyo negative ka oo effect gareynaya ma jirinna okay ustaad turbiga IV iyo DV ga marka loo sameynayo IV ga iyo DV ga waa qaybta ugu muhiimsan turbigaaga weeyaan sidoo kale tuubiga IV iyo DV ga markaad sameynaysid horta waa labada ugu muhiimsan oo tuubiga ama buugaaga dhan looga hadlayo weeyaan labadaasi waa labada ugu waaweyn okay hadda marka anay markaan sameynayay waxaan dhahay motivation iyo waxaan iska soo qaatayba employee productivity fiir waa saddex ereyaan keenay bis mid waxaan dhahay motivation erey kale waxaan soo qaatay employee kan kale waxaan dhahay productivity marka saddexdan erey waa saddexda ugu waaweynayeen weeyaan saddexdaas erey aad hadda saddex erey aad raadsanay bis saddex erey marka aad raasato kadib aad isku keenay karo okay haddana marka aad keenaysidna labada erey aad keenaysid يعني IV iyo DV aad keenaysid
xogaa waa inay is ururiyaan. Ururin waxaan ka wadaa macnaha xogaa relationship inuu ka dhexeeyo labadooda. Okay? Wax oo yacni laba shay oo relationship ka dhexeynin haddaad isku keenta ka waran cid kaa yeelaysa malaha. Waa in yacni labadaas IV iyo DV waa in relationship ka dhexeeyaa. Tusaale fiiri motivation markaan dhahay, motivation markaan dhahay employee productivity, yes, xiriirka ka dhexeeyo maxaa yeelay haddii shaqaalaha yacni la motivation gareeyo productivity-ga kor u kacayo usted ma isku diidannahay waa may maya ma isku diidaa. Okay, tanna okay, mid kale aan ku tusaaya haddana waxaad dhahday tusaale conflict. Okay, conflict markuu yimaado ka waran maxaa dhacaya usted waxaa leedahay economic development. Hadda fiiri conflict iyo economic development way saameynayaan haddana maxaa yeelay conflict hadduu yimaado hadda fiiri anaga hadda dhibaatada na haysatale kasoo qaad waa conflicta taagan soomaa dowladdiiya isku dhacsan mucaarada ku kacsan kana ku kacsan kana ku kacsan haddaba economic ka waran dhaqaalaha yaa badarkii cuntooyinkii xaggee marayaan ustaad cirkay galeen maxaa sababay conflictiga sababay fiiri kowskan ayaa sababay inay kuwaan marka dhulka kor u kacaan marka IV iyo DV waa in relationship ka dhexeeya markaad samaynaysid relationship waa inuu ka dhexeeya ha iska sameyn conflicta dhahday conflicta iska soo qaadatay kadibna waxaa dhahday yani conflictan maxaa dhahday yani tusaale conflict adoo haysato waxaa iska dhahday tusaale waxaa iska soo qaadatay haddana hadda droughtka abaaraha iyo conflictiga hadda way saameynayaan saameynaa ka dhexeyso labadood. Okay, saameynaa ka dhexeyso haddii yacni conflict hadduu dhaco abaar way imaanaysaa waka kuwa waa xiriiraa ka dhexey iskadaaf wax aan xiriir ka dhexeynin oo kale raadiba way iska imaanayaan ha marka way badan yihiin ustaad hadalka iska soo koobno insha allahu tacaala koleyba waa sidaasay noqonayaan IVga iyo DVga marka inaad fahanta ayaa rajaynaya ustaadi koley soo dhawaada insha allahu tacaala waqti fiican waa qaadanaysiiican u sheekaysanay marka alxamdulilah ustaad koley waa isfahmi doonaa adna ustaad yaasiin xaaji alay dhahaya waa jaamacadan xamraan wax ka dhigaa maadooyinka aan ka baxshaa marka sidoo kale waa isla joognaa haddii dadka reer xamar hadday joogaan waaba is arki doonaa laakiin dadka kale meelaha kale oo gobolada iyo meelaha kale kusoo galgalayo kuley ayagana waa isbaranaynaa haddii ilaah yiraahdo laakiin kuley xamaraa idin joogaa waa is arki doonaa banaadir research waana soo booqan kartiin haddii ilaah yiraahdo marka si fiicanaa wada sheekaysanaynaa asaatida soo dhawaada insha allah mar labaad iyo mar saddexaad. Okay, haddii markaasi dhibaato aad dareentid dhinac kale igala soo hadal problemkaagu waa xalinayaa haddii ilaah yiraahdo haddana kheyr ayaa idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaykum salaam wa rahmatullah. Thank you, teacher.